halkani waa BBC London saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5:00 galabnimo oo go' ah. kulan wacan wanaagsan khiyaartana dhageysanaysa meel walba oo caalamka ka joogtaan waa maalin jimco ah 24-ka bisha August. barnaamijka maanta ee dooda ee ka horna ee wararka caalamka ee BBC-da waxaa ka mid ah Yemen oo dhinacyada isku haya midba kan kale uu ku eedeeyay weerar gantaal ah oo dad badan ay ku dhinteen oo caruur ay ku jirto. qaramada midoobayna shirka bisha soo socota loo qabanayo reer Suuriya oo dastuurka cusub looga hadlayo ayaa lagu martiqaaday dowladaha Iran, Raashiya iyo Turkiga. barnaamijka dooda galabtan wuxuu ku saabsan yahay aayaha gobolka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkuna maanta magaalada Addis Ababa uu kula hadlay boqolaal Soomaali ah oo laga wada hadlay arrimaha mustaqbalka ee dalka. madaxda cusub ee loo sameeyay deegaanka Soomaaliduna Addis Ababa shirarka ay ku leeyihiin waxa ay kaga lawaaqeen isbeddelada ay doonayaan qaar ka mid ah. haddii Ilaahay yidhaahdo magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. qodobka labaad ee haween calankeennii waa tahay dhageystayaasha lafahantooduna aara kala duwan ayay ka soo jeesadeen oo waxaa ka mid ah gabadhan. maxay idinla muuqataa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxay cudud ku yeelan karto? mar kale ninkii shalay mucaaradka ahaa maanta hadduu madaxweyne noqday muxuu soo kordhin karaa? akhyaar ku xeel dheer gobolka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiya oo su-aalahaas iyo kuwo kale ka jawaabi doona iyo mustaqbalka iyo aayaha dadka iyo deegaanka Soomaalida ayaa dooda marti noogu ah. halkaad nagala socotaanna waa BBC London, toosna waxaad noogala socotaan weliba maqal iyo muuqaalba Facebook-ga BBC Soomaali. kulan wanaagsan mar kale dhammaantiin khiyaartana dhageysanaysay ama na maqlaysa ama na aragtaba. waxaanu ku bilaabaynaa idaacadda wararka caalamka ee BBC-da studiyahayaga Nairobi waxaa ka soo jeedinaya wariyahayaga Xasan Cali Geelle. mahadsaned Cabdinuur. golaha wasiirada dalka Spain ayaa ansixiyey dekreto haraaga meydka General Francisco Franco oo ahaan jiray fashiiste keli Italiya ah looga saarayo meesha uu ku aasan yahay oo ah taallo lagu maamuusayay dadkii ku dhintay colaadii sokeeye ee dalka Spain. jenraalkani ayaa lagu aasay dooxada Fallen kadib markii uu dhintay sannadkii 1907-kii. dadka fashiistaha ahi ayaa taalladaas u arkay inay tahay mid barakaysan, balse inta badan dadka u janjeera dhanka bideexa ayaa aad u neceb taalladaasi, waxayna sheegayaan inay muujinayso weynaynta xukunkii jenraalkaasi. arrintani uu maanta ansixiyey golaha wasiirada dalka Spain ayaa weli u baahan in baarlamaanku ansixiyo. dowladda Spain ayaa sheegtay in haddii qoyska Francisco ay caddayn waayaan meesha ay doonayaan in mar kale lagu aaso meydkiisa, ay dowladda go'aan ka gaari doonto oo ay iyada aasi doonto. waa tan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Spain oo arrintaasi ka hadlaysa. un procedimiento en el que la familia podrá ser escuchada. nidaam ahaan waa in la dhagaystaa ra'yiga qoyskiisa isla markaana la siiyo fursad. aan ku celiyo haraaga lafihii Franco waxaa la geyn karaa oo lagu aasi karaa meesha ay rabaan qoyskiisa, balse haddii ay dhacdo in aysan arrintan ku lug yeelan oo aysan sheegin meesha ay doonayaan in lagu aaso, ama ay xitaa iskaga aamusaan ama ayba ka soo horjeesadaan in lafihiisa laga saaro qabrigii uu ku aasnaa, waxa ay noqonaysaa in hanaankan la raaco oo dowladdu ay si xushmad iyo sharaf leh ugu aast meesha ay go'aansato. marka haraaga meydkiisa waa laga saarayaa meeshii uu ku aasnaa. digno y respetuoso se trasladarán los restos mortales de Franco. boqol iyo soddon xildhibaan oo ka kala tirsan baarlamaanada waddamada koonfur bari aasiya ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ugu baaqay in dowladda Myanmar la horgeeyo maxkamadda caalamiga ee ICC-da sababo la xiriira qaabka ay ula dhaqantay dadka qowmiyadda Rohingya. baaqan ayaa ku soo beegmaya sanad uun kadib markii ciidamada ammaanka ee Myanmar ay guryahoodii xoog uga qaxiyeen in ka badan 700 oo kun oo qof oo ka tirsan qowmiyadda Rohingya, kuwaasi oo markii dambe miciin biday dalka Bangladesh.
qaramada midoobay ayaa qaxinta dadkan ee rohinjaha ahay xilligaasi ku tilmaantay isir sifeyn dahsoon. Inkastoo Myanmar aysan ka mid ahayn waddamada saxiixay heshiiskii lagu aasaasay maxkamaddani ICC, haddana dacwadooga ka tirsan maxkamaddani ayaa garsoore ka tirsan maxkamadda ka codsaday inuu soo saaro amar ah in maxkamaddu xaq u leedahay inay dhegaysato dacwaddaasi ka dhanka ah Myanmar, maadaama qaxootiga Rohingya ay saameyn ku yeesheen dalka Bangladesh oo ka mid ah waddamadii xubinta ka ah ama ka ahaa kuwii saxiixay maxkamaddaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midaynta shacabka dalkiisa iyo xisbigiisa haya talada. Morrison ayaa xilka loo dhaariyay saacado un kadib markii ninkii isaga xilkaasi kaga horreeyay Malcolm Turnbull ay xilka ka tuureen rag ay iska soo horjeedeen oo ka tirsan xisbigiisa Liberal Party. Waa ra-iisul wasaarihii lixaad ee dalkaasi soo mara muddo ka yar 10 sano. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Turnbull ayaa sheegay inuu iska casilayo xubinnimadiisii baarlamaanka, taa oo keeni doonta in mar kale loo tartamo kursigiisa baarlamaanka. Hogaamiyaha xisbiga Green Party ee dalkaasi Australia Dr. Richard Nuttall ayaa BBC-da u sheegay in dhibaatada siyaasadeed ee dalkaasi haatan ka jirta lagu xalin karayo keliya in doorasho cusub dalka laga qabto. xasilooni baynu u baahannahay, tilmaam baynu u baahannahay, iyo in xukuumaddu hesho waqti ay qorshaheeda ku soo bandhigto oo ku hirgeliso. Nasiib darrase, xukuumaddan xisbiga muxaafidku iyadiibaa khilaaf iyo kala qaybsanaan dhexdeeda ahi wiiqay. Xalka keliya ee la heli karaana waa in doorasho la qabto. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa in dhakhtar uu ku dhacay cudurka Ebola uu ku go'doonsan yahay dhul ay ku hareeraysan yihiin ama ay ku hareeraysan tahay koox fallaaga oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee WHO Dr. Peter Salama ayaa sheegay in arrintani tahay dhibaato in badan ay shaqaalaha caafimaadka ka cabsanayeen. Dhakhtarkaasi ayaa ku jira xabsi ku yaala magaalada Oicha ee bariga dalkaasi oo ay hareereeyeen islaamiyiinta milishiyaadka islaamiyiinta ee kooxda ADF ee u dhashay dalka Uganda. Ilaa iyo 79 qof ayaa la macaamilay dhakhtarkaasi, waxayna ku nool yihiin deegaankaasi uu ku go'doonsan yahay, waxaana shaqaalaha caafimaadka ku adag inay deegaankaasi gaaraan sababa la xiriira ammaankooda. Hay'adda WHO ayaa haatan sheegaysa in ku dhawaad 40 qof ay u dhinteen cudurkaasi dhowaan ka dallaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ugu dambeyntiina, taliyihii hore ee booliska dalka Uganda ayaa maanta maxkamad loo soo taagay eedeymaha inuu hubeeyey kooxo ammaanka ka shaqeeya oo iskood isu soo abaabulay iyo in si khasab ah uu qaxooti reer Rwanda ah dalkooda ugu celiyey. General Kale Kayihura oo ka mid ahaan jiray dadka ugu awoodda badan dalkaasi Uganda ayaa bishii Maars ee sanadkan waxaa xilka ka qaaday madaxweyne Yoweri Museveni. Taliyihii hore ee booliska dalkaasi Uganda ayaa beeniyey inuu gacan ka geystay afduubka muwaadiniin reer Rwanda oo musaafir isku joogay dalka Uganda oo uu ka mid yahay nin ilaalin jiray madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame oo haatan xabsi daa'im ku jira gudaha dalka Rwanda. General Kayihura oo 13 sano soo maamulayay booliska dalkaasi ayaa lagu eedeeyey in booliska uu isticmaalay arrimo siyaasadeed isla markaana uu ka dhigay mid aad ugu xiran madaxweyne Yoweri Museveni. Warkii caalamkana waa naga intaa idinku wareejiya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo qaybaha kale ee barnaamijka. Cabdinuur, asaali gel aad buu mahadsan yahay, u diyaar garowba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay khiyaartana dhegeysanaysa oo na daawanaysa mar kale kulan wanaagsan dooda Jimcaha galabtay. Waxa aanu ku lafa gureynaa deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo hubala'aan ay ka jirto tan iyo wixii ka dambeeyay isbeddelkii maamulkii hore ee jigjiga, shirar loo qabtay siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo waxgaradka Soomaalida oo looga gol leeyahay dhismaha maamul cusub oo gobolka u horseedi kara bal in amnigiisa la dejiyo oo la qaboojiyana xiisadaha taagan, xalna loo helo colaadda Soomaalida iyo oromada. Haddaba shirarkaasi aad sababa ka socda mid la oran karo malaha waa kii ugu muhiimsanaa iyo saakay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay boqolaal Soomaaliyo oo isugu jira siyaasiyiin iyo waxgarad kale iyo cuqaal gobollada deegaanka Soomaalida ka yimid. Haddaba arrimihii halkaasi looga wada hadlay oo mas-uuliyiintii ay halkaasi isku dhaafsadeen iyo nuxurkii dhex maray shirkaasi iyo wakiiladii Soomaalida ka socday waxaa warbixintan noogu soo koobaya wariyahayaga
عبدي ناصر شيخ محمد حكم وشركة جوجي شركة ساكا لقالي صدح ساعة عام سيالك صدح نمو عدوكي وطقانو نوحة كان لير دلغاري وطن كنيتوبيا ملحوين عصباء يوليب البدومية حزب عياكا اللي سيو كالان وحة كان لي ضد عنكو قاسي ويرانشان يصدن روح عياكا اللي يو ومار في دباتوين كي ديان كسوم مري يو سيابك لدونو فيرنا عياكا اللي تاريخ دم بيجيب الرعان ودين عوال بس عمين ودين عدينيد يو مار في دين عدقالة يدين عجلدل يدين حقوق الإسلام بلا دباتوين كاسودان وحة قيسي ويدكت سورة عين كنمدي مار fikraga haba geystay marka aad ka dib marabna way wasaaraha hortiisa ka dhayn sagaxna lagu soo tuuray marabnay dhayn dawladdan hadda cusubna marabnay dhayn waxa uu yeelteen inay ugu maamusho marabnay iska nana muxbinay bay marka arka aad dadku u qaleen marka wasaaruhu arintaas soo ka falcelinaya ayuu in badan kala hadlayna la isxafiyay in waxa soo dambayayna dhacaynin dawladda deegaanka Soomaalidu oo wada Ethiopia u yahay deegan muhiim ah oo dad ahaan iyo marka dhaqaale ahaan iyo juqraafi ahaan ba wadankaasi wadan muhiim u yahay dadkiisana dad wanaagsan oo la dhayalsan kara inaan ahayn ayuu halkii ka cadeeyay marka cadduu waxa 15 daqiiqo ayuu radoogaaru hadlayay 15 daqiiqo wuxuu ka hadlay ceelka shidaalka oo kaliya marka astaxa wuxuu yidhi dahabka oromiya ama gambeela ama bishaangu laga soo saaro Ethiopia dhan buu maarka u yaalaa nacsigiisu shidaalkana Ethiopia dhan ayuu yaalaa buu nacsigiisu laakiin wadanka Mareykanka maran jooga oo 500 shan idi arintu saas aanu dhigmeynayn ayuu yidhi agaarka shidaalka dadka ka faa'iideysanaya shanta aanu talgalay iyo dadka barakacay xoolayda marka wuxuu bana dastuurku idin ku qoran yahay buuri madaxweynaha dowladdeenka cusub ayaa isaguna qaatay hadalkii wuxuuna sheegay inuu qoraalka dastuurku ku qoran xagga shidaalka uu rajaw sheegay unaad waxrin laakiin arinta lafteeda wixii ku qoranba waa fiidada dabtay karaa buuri isagoo u hadlaya in diin nacfi badan deegaanka ku helaan aanan la oran karin inuu dastuurka waxaas ku qoran wariyaha BBC da jigjiga oo imanka adda sababo jooga oo nooga waramayay waa Cabdinaasir Sheikh Maxamed Xikam shirkad maanta rasuul wasaaraha Soomaa Itoobiya oo kula yeeshay adda sababo boqolal Soomaali ah shirkaasi waa mid shirarkii kale ee Soomaalida way u socdaan iyo madaxa cusub ee dawladda deegaanka Soomaalida ee loo doortay shirarkan waxa si firfircoon uga dhex muuqda mucaaradka xukuumadii Cabdi Maxamed iyo qurbujoogta waxana laga dhawaaqay in dhowr arrimood oo hoggaankan cusub ama madaxweynahan cusub iminka la doortay Mustafa uu doonayo isbeddelada uu bilaabayna waxa kamid ah hadii ilaahay ilaahdo magacii deegaanka waxa lagu soo celinayaa Somali State labaad waxaan weeyaan laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa markii ugu horeysay la ansixiyay baarlamaankeena ugu horeeyay waa Soomaali Region qodobka labaad ee waxaan weeyaan calankeeni originalka hadda rajinkeena waxaan ku soo xidhanaynaa waasi caanka ahayd ee Soomaali oo dhanaa ilaahay ee Soomaaliya toosay waatahay wuxuu ahaa mid ka mid ah shirarka Soomaalida uga socda magaalada Addis Ababa oo halkaas la isku keenay siyaasiyiin iyo wax garad qaybaha kala duwan ama gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay waatahay diirada waxay saaran tahay isbeddelka cusub sida uu noqonayo iyo sida mudnaanta loo kala siinayo waxa iyo mustaqbalka iyo hubaal la'aantaan jirta sida looga bixi karo iyo cidda wax ka qaban karta iyo cidda looga baahan yahay kaalinteeda inay gasho akhyaarta dooda nagala qayb galaysa maanta oo jimca ah waa Faisal Roble waad garanaysaan dalka Mareykanka ayuu kaga jiraa Skype-ka waa aqoonyahan gobolka deegaankana u dhashay si wanaagsan ula socda ma aha tan kaliya gobolka guud ahaan iyo Itoobiya ba waliba studiya London waxa ila fadhiya Maxamed Rashid xirka Yoobe waa isna aqoonyahan gobolka u dhashay iyo Shukri Shafeec oo khadka kaga jira isaguna Australia oo ahaa garsoore maxkamadda sare ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo Maxamed Sheikh Axmed oo isaguna khadka kaga jira magaalada Addis Ababa oo runtii ahaan jiray mas'uuliyiinta gobolka wasiirna soo noqday xildhibaan
aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sida aad waqtigiina noo siiseen iyo dooda inaad nagala qayb gashaan annagoo filayna dhegeystayaashuna inay kaarintooda ka qaataan iyo su-aalaha ay doonayaan inay akhyaartan martida ah oo mowduucan maanta aan xulanay aqoonta u leh inay uga jawaabaan su-aalahooda waa tahay akhyaarta soo dhowaada waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo maxamed sheekh axmed oo khadka addisababa ka jira maxamed adaa dhulkii jooga shirki maantana waad maqlaysay addisababada aad joogto ra-iisul wasaaruhu kula yeeshay soomaalida maxaad is leedahay oo kaaga baxay shirkaas andhuhay walaal marka horeysa waxa weeyaan shirki maanta la qabtay shir waxaa dadka soomaalida ay in badan darsi dul sugayeen islamarkaana ay lahaayeen in wasaaraha marun la kulmaan inkastoo laba jeer hore ay la kulmeen odayaashu iyo dadka deegaankuba haddana waxay markan ka dumeen markii hore sababtoo ah markii hore sistam baa ka jiray deegaanka maamul baa jiray hadda laakiin meeshii sistamkii hore meeshuu ka baxay sistam cusubna u yimid sistamka cusbaana weli mataqaana dhulkii ma tegin marka sababtaas dadkala sugu yeer dadka soomaalida in loo sheego jihada dowladda u socoto iyo qaab kala doonaya sistamkani mataqaana ula jaan qaado deegaanka ra-iisul wasaaruhu wax badan buu ka hadlay haddaan ka hadalno tusaale ahaan wasaaruhu wuxuu ka hadlay maamul wanaagga iyo ethoobia isbedelka reformka ethoobia ka socda iyo cidda rabay inay reformka hogaamiso isagoo sheegay in aqoonyahanka deegaanku ay noqon doonaan cidda hogaamin doonta reformka iyo odayaasha iyo dhammaan dadka deegaanka oo dhan oo isku duuban islamarkaana ay ku saari doonaan sidii deegaankooda looga saari lahaa xaalada karan ee hadda ka jirta islamarkaana maamulka deegaanku uu noqon lahaa maamulada ethoobia wax la qaybsada waa tahay maxamed ra-iisul wasaaruhu ka hadlay iyo maxamed sheekh axmed aad baad u mahadsan tahay waxaa tiri aqoonyahanka maamulkii loo dhiibayaa maamulka horey waa uga tirsanaan jirtay aqoonyahanna waa tahay marka aqoonyahanna horey uma jirin miya macnaha mise intii cabdi maxamed kasoo horjeeday ba aqoonyaha may sidaa maaha waxaa jiray madaxweynaha ii hore deegaanka soomaaliya ethoobia markii horeba aqoonyaha badan deegaanka ugu jiray afart sano ugu dambeysay dhibaatan baa deegaanka ka dhacday maamul xumo baahsan baa dhacday oo dhaqaalihii siyaasadii iyo socialkii ba saameysay arrintaas ayaa qoyaanka deegaanka u kaliftay inay deegaanka iskaga baxaan intooda badan in joogtana ayna micno badan ku lahayn deegaanka gudihiisa awooddii deegaankuna ay gacanta u gashay dad yaroo gaara islamarkaana danahooda khaaska aan ku watay marka hadda waxaa laga hadlayaa qoyaanku hadda inay fursadooda dhiiban karaan si xore u dhiiban karaan oona qof facebook ka hadlay ama tv ka hadlay nacab ka hadlay aan reerkiisa ama isagaa loo dhibaataynayn ayaan ka wadaa sababtaan lay aqoonyahanka kartidooda iyo usoo bandhigaan iyo aqoontooda dowladdana mataqa reformka ay samaynaysa dowladda reformka ay samaynaysa ula jaan qaadaan islamarkaana ay noqotay deegaankii meel la wada leeyahay oona cid gaara ayna lahayn waa tahay maxamed adigu addisababa joogtaa adigu ma ku jirtaa mas-uuliyiinta shirka ka qayb galaya shirarkan addis ka socda waan ku jiraa waan ku jiraa si fiican waa tahay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiinayaan oo ay leeyihiin maxaa deegaankii loogu qaban waayay shirka iyo jigjiga iyo oo dadkaan oo dhan addisababa keenay muddadii u dambeysay reformka ethoobia ka bilaabmay iyo mataqaana iswada ethoobia inuu uga ji cusub yeesho sababta waxaan ognahay lixdii bilood u dambeysay inay xisbiga talada haya deegaanka kun isbedel badan uu sameeyey madax badan oo mataqaana waddan ka mid ana talaabo laga qaaday shaqada uga baxeen kuwa cusubna ay soo galeen marka dhowr jeer baa laisku dayay in hawsha deegaanka laga qabto laakiin xukuumadda xilligaa jirta ayaa laga qaban kari waa awgeed inkastoo fiicnayd oo dowladnimada iyo soomaalinimada lafteeda ufiicnay xagga lagu qabto haddana arrima xagga nabadgelyada ayaa dhacso lagu baabiyey marka meel noocaasa dad kii mata inay isugu yimaadaan oo furid waxba ka hadlaan waya adkaatay marka sababtaasa kentin adisaba lagu qabto oo dadka mataqaana loo yeero qof walba oo ka hadlay wixii loosh isugu jiray islamarkaana xalka lasoo dhigo sababtoo maanta aad baa loga hadlaa arinta loo falanqayay dad oo dhibaato gaadhi baa jirta waxaa siiya galay aad baad u mahadsan tahay maxamed khadka iigu jir akhyaarta kalaan u gudbayaa siiba faysal rooble oo aan filayo khibrad fiican inuu gobolka iyo waxa socday u leeyahay faysal marka ugu horeysa maxaa kaaga dhadhamay kulankii maantay dhowrka boqol ilaa toddoba boqol sideed boqol oo soomaali ah ra-iisul wasaaruhu abi axmed uu kula yeeshay addis ababa iyo hadalladii aad maqlaysay ee meesha laysku dhaafsaday wallaahi dee horta waad garan kartaa oo markii ugu horreysay ma aha in soomaalida uu prime ministerka ethoobia la hadlo hadda waxaan u arki karaa uun in uu
nidaamka cusub ee la dhisay oo weli aan salba dhigin in loo raadinayay legitimacy, in dadka deegaanku aqbalaan, in odayadu aqbalaan, in interest groupiska kala duwan loo sheego in dowladdu ay rabto in cagaha loo dejiyo nidaamkan iyo dowladdan cusub. Marka message iyo fariin caynkaas oon dahsoonaynba laakiin dirita ah oo bayaan cad ah baad moodaa waxaa hawshaas oo dhan loo maray oo intaasoo boqol oo qof jigjiga laga keenay, dayaaradahaas lagu soo guray. Hawl yar ma aha fariinta uu prime ministerku dirayo. Fariinta uu prime ministerku diraya waxa weeye dowlad baa la dhisay oo Mustafa Cagjar uu madax ka yahay. Waxaan rabnaa inaa isdaba taagtaan, la shaqaysaan, wixii su-aalo jirana isaga aad kala munaaqashootaan. Waa intaa, wax kale ma aha. Marka iyo sidaad uu sheegay wariyihu gaaf ama meel ka dhac uu prime ministerku galay markii uu Mareykanka marayay, uu yidhi Soomaalidu 95% bay ku leedahay inuu taana saxo, iyo uu yidhaahdo waa ka noqday wax cadna ma jiro. I think madaxweynaha cusub Mustafana si fiican buu u dhigay inuu yidhaahdo weli maan akhriyin sida constitution-ku u qeexaya arintaas, laakiin markaan darso ayaan ka hadli doonaa ummadayduna inta ayan ka badan inay ku yeelataan rajeynaya. I think prime ministerku markuu Mareykanka marayay sidaasoo kale inuu wax hadlabay ahayd, waxaadan hubin, waana runtii oo kuma qorno constitution-ka hadda yaalla. Inta la qaybsanayo iyo sida loo qaybsanayo midkoodna kuma qorno. Marka haddii aadan ogeyn ood madax tahay sidaa Mustafa madaxweynaha kale inaad ka gaabsato aad tiraahdo waa soo darsayaan, that was a good step xagga madaxweynaha, laakiin prime ministerku taa inuu suxuun rabay. Aad baad mahadsan tahay Faisal. Studiyaha waxaa ila fadhiya Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid, gobolka waa tagtaa, waad la socotaa, waad arrimihiisa waa u dhundaloosha. Shirarkan addisababa hadda ka socdana waxaa la doonayaa in gobolkii lagu xasiliyo. Tubtii toosneyd ma tahay sidan hadda wax lagu wado? Bismillah. Cabdinuur, waxsalaam adiga iyo bahda saxaafadda iyo saaxiibada khadka igula jira. Markani maaha horta markii koowaad ee shucuubta Soomaaliyeed ee deegaanka degan ay dowladda federaalka Itoobiya ay u yeerto la hadasho, xukuumaddii Mane Zinawi uu hogaaminayay TPLF afta markii ay meesha qabsatay shirar saas oo kaleeta dadkii laisugu yeeray, walowse dib u dhac fara badan u yimid. Isu yeeriddan maanta dadka la isugu yeeray ee isaba isugu yimaadeen kadib markii burbur xukuumaddii soo dhex galay joogtay jigjiga in laysla yimaado Addis Ababa oo ahayd xisbiga E P R D ay bahaa wadaagta yihiin inay iskula noqdaan oo goosha xaggaasi loogu dhigo, ayagii dhexdooda halkaa isku falanqeeyaan oo ay isu qiimeeyaan, waxay ahayd tilmaan loo baxnaa meeshaasna meeshii ku habboonayd. Ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato oo ay ka faa'iidaysato fursadan maanta sidii aan loo lumin fursadii hore 28 sano ka hor ayaa muhiima. Aad baad umahadsan tahay Maxamed Rashiid. Waa tahay Australiana khadka waxaa kaga jira Shukri Shafeec oo garsoore ka ahaan jiray maxkamadda sare ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Akhyaartii ka horreysay waad maqlaysay Shukri, maxaad raacin lahayd? Waa ku salaamaya Cabdinuur adiga iyo dhegeystayaasha iyo mudanayaasha kale ku jira barnaamijka. Anigu aragtida aan ka qabaayo waxa weeye waxaa xusid mudan horta inuu gobolku mar walba ka duwan yahay Itoobiyadan lagu tiranayo inteeda kale. Hadday ama isbeddel noqoto ama qaybta ay kuleeyihiin noqoto ama sida loola dhaqmo ay noqoto, marka in isbeddelkii markuu ka dhacay Itoobiya sidii gobollada kale loola dhaqmay iyo wixii ka dhacay wax ka bedelana ay ka dhacaan waxay muujinaysaa sida uu macnaha uu uga duwan yahay gabi ahaanba Itoobiyadan hadda lagu tiriyo. Marka dee waa loo yeedhay dadkan odayaashan, waa loo yeedhay qof hadduu kuu yeedho gurigiisa kuugu yeedhana dee door fiican adigu kuma yeelani karaysid ee qofkaa kuu yeedhay wixii kuugu yeedhay unbaadun ka dhagaysan. Haddii chance lagu siiyana ama su-aalaad ka keeni ama cabashaad ka keeni, waana intaa waxa meesha ka dhacay. Marka waxaan anigu dareemayaa dee sida akhyaarta qaar sheegeen, nidaamkan isbeddelka qaabkan loo sameeyo, loo design gareeyey, loo naqshadeeyey, in ogeysiisna la siinayo dadkan loona sheegayo in jihada dowladdu ay u dhaqaaqdo ay ula dhaqaaqaan waxay dowladdu rabtanahay sidaa tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee inta aan maamul la dhisin ama madaxweyne aan loo samaynin ama
arrimahaas ayna dhicin waxay ahayd in shirkani uu ka soo horeeyo oo iyaga taladooda iyo input kooda iyo waxa ku kordhinaya in contribution kooda iyo waxa la qoman la weydiiyo marka kadib iyadoo taa laga duulayo in la sameeyo maamulka hadii hata usho ay meel uga jaran tahay dawladda federaalka oo ciduna ay doonayaan hata in waxa lagu tixgeliyo in marka hore la dhageysto intana oo state and boqol oo oday ee odayaal iyo qaybaha bulshada isugu jira marka kadib wax loo dhiso laakiin waxa noodaa in qorshihi dawladdu ay iyadu rabtay dawladda federaalka inuu ka hor dhacay iyagana hadda uu loo sheegayo iyo ugu sii tahay waxa cabashadoodana laga dhageysanayo si loogu laab qaboojiyo marka iyada lafteedu ma xumaan u arkaa hadiiba haba soo daahdo laakiin waxuun la weydiiyo wax laga dhageysto أدس أبابا أن محمد الشيخ عمد أداء شركة كغيب قلية وأد مغلي سي أن شكري يو خيارتك كلا مركا أن حاد أن فكرة دي سي كلتها مركا حويا أن وجديد الشركة وحوها إنك صودي هذا الشركة أهل لو فلان قيس لما كان دي أخيارتها أهل الشيخين حدنا مدري هذا قدم بي سي شربك سوى عبد الفلوس على حزبية تلالها بيغانكا حزب تلال ديان كمرقة قيمين بدان قليان اسقيميين كدب وحي صور دكتان ان يكفي القروبين مطمع سلسم جاي دهود او جامينيين في تيزيقة كشغان بحالة تيزيقة توبيا اصلا ايا كان تيني فرقين انت معدو اسلام كان ماشي اللي بالباليو حزب دي لفتيس ودورتو قف قيمة دي بدا وان حزب دي هاين اسلام كان اللي قلتو ما يوان قولو ليا اينا عرشان وذي كارو يمد انت عم بهد فهرالكو waxaan waxaanu caawiyeen oo kariye inaan shaqo galno laakiin inkastoo dadka qaar ee MC-yin federaalku ay la kulayeen haddana markii anagii aan taradii deegaanka aan gacan shaqo ugu dhigi weynay ee taradii dad shaqsi ay ku soo koobantay baartigina uu qaato uu qirtay in dhibaato ay jirtay baahsan ay horta isbeddel ka keentay dad badan ma taqaan hawshan way socotay kara 12 jeer ayaa la weydiiyay samaynay horumar taqaan inuu isbeddel sameeyo reform moo ka dagaalay kadib ayaa hawshan timid marka baartigan ba hadda qofkan keenay iyaga ma taqaan ayaa kalsooni ugu codeeyay xisbiga macnaheedu waa keenay baad leedahay inay ma taqaan xisbiga deegaanka ha marka xubnaha ku shiraya adi sababa ma xisbiga kaliya ha mise baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta kale iyo waxba kala socota goonay dhex xisbiga oodan oo macal wasiirada ka mid yihiin iyo wasiiradii waxa xisbiga ku tirin baa ku shiriyay meesha ee gudigiisa fulinta laga saaray meeshii ay qaateen in isbeddelka uu ka iman karo kaliya aqoonyanka deegaanka isla markaa qaatay Mustafa uu soo galay meesha isagoo hormata qaan lagu tuumay inuu aqoon u leeyahay hawshan muddo dheerna uu ka shaqeynayay hadda kor una hay'adaha NGO-da gelin marka hawshaas ka keentay matalan isbeddelkan federaalka ma taqaan waxa nagu caawiyeen inaan matalan ay sheegaan hawsha ka noo qabsoomo inaan jiro madam ka qabsoomi karo meeshan aad baad ka dhacday aad baad u mahadsantahay maxamed sheekh axmed weeye adiga sababa kaga jira iyo rashiid maxamed rashiid oo studiyaha igu heliya iyo faisal roblo oo mareykanka kaga jira khadka iyo shukri australia kaga jira halkaad nagala socotaan waa barnaamijka dooda jimcaha laanta soomaaliga ee bbc london oo toosna aad ugala socotaan facebook bbc somali qaar ka mid ah dhageystayaasha ayaa aara fara badan cod iyo qoraalba noogu soo diray bal aan dhageysanna marka ugu horeysa fikradahooda faadime ibraahim ismaaciil isbeddelkii la horboodaya geeska afrika aniga waxay ila tahay inuu raaf dilaacay mar hadduu cumaamadii sare ka tuuray kennelkii shanaad ee soomaalida ee etoobiya waayo sideedda kennel ee kalena hadday taasi saameyn weydo anigu godob ayaanu arkaa soomaalidana salfudeedka ku jira durba waxay bedeleen astaantii carankooda habase noqotee baarlamaanka etoobiya kennelka shanaad ee soomaalidu wax wasiira amase xildhibaan horta xildhibaan kuma la wasiir halkiisa iskaga daayo xildhibaan maadaamanay ku lahayn jabhadii olole ee cududa gobolka uu ahaan lahayd dawladdii hore ka rasal dhisay oo wax caalamka farxad ugu nool mooyaane jabhad dhisan oo maanta ciidan ahaan loo wareejiyo laga waayey maxay idinla muuqataa dawlad deegaanka soomaalida etoobiya waxay cudud ku yeelan karto mar kale ninkii shalay mucaaradka ahaa maanta hadduu madaxweyne noqday muxuu soo kordhin karaa ma kursigun bay mucaaradkuna u oomanayeen baa la odhan magacaygu waa maxamed cawil axmed waxaan joogaa magaalada buusaaso haddii aan ka hadlo arrinta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya madaxweynaha cusub ee loo doortay kulamada gaargaarka ee ka socda magaalada addis ababa iyo siyaasiyiinta uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu runtii aad baan ugu faraxsanahay
in dowlad deegaanka soomaalida etoobiya soomaali badan ay ra-iisul wasaaraha ay la kulmayaan in madaxweyne cusub loo doorto iyo arrintan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha haatan oo ah nin isbedel doon ah oo arrimaha gobolka soomaalida aada u soo jiitay shucuubta soomaaliyeed oo barwaaqay in gobolka sidii ahaa loo soo celiyo calankii iyo xidigta shandigees ee ka muuqato cabashooyinka iyo xeerarka uu u dhexdhigay soomaalidiisa aada baan ugu faraxsanahay. qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahayn kuwo kalena waa soo socdaan. waxaase aan aada ula dhacay su-aalihii gabadhii ugu horreysay ra-yigeeda dhiibanaysay ee ay ka soo jeedisay dhowr qodob oo muhiim ah. waxaa ka mid ahaa gobolka soomaalida maxaa diiradda u saaran tahay oo gobollada kale ka duway. su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan ku horreysiiyo Faisal Cabdinuur. runtii dalalku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xarun iyo cidhifyada center and periphery. cidhifku had iyo jeer waa qatan yahay, waa camal rajay oo kale, waa dad la guumaystay, waa dad la qabsaday. inta badan xagga xaruntu ay ka tahay meesha awooddu taallo, dadka loogu tirinayo in ay abaankan yihiin nidaamka dalka ka dhisanna inay xarunta ku nool yihiin. deegaankan soomaalidu waa deegaan gumaysi qabsaday, ummaddeeda aan lala tashan. annexation waxa la yidhaahdo xoog iyadoo lagu muquuninayo lagu daray Itoobiya, ilaa maantana aan afti laga qaadin, waa su-aalaha adduunka ugu fac weyn marka laga eego xagga qowmiyadaha. qowmiyadu waxay ka bilaabmeen 1920-meeyihii adduunka oo dhanba, qaaradda yurub qaybta la yidhaahdo Balkan States, markii ay kala go-ayeen dalal badan ay kasoo dhex baxayeen Jarmalka. wadaniyadda Soomaali Galbeed iyo Soomaali oo dhanba waxay la fac tahay xilligaas. dal Afrika oo xornimo doonkiisa iyo dhaqdhaqaaqu faca leeyahay horta ma jiro. marka in ay Itoobiya had iyo jeer saarto meeshan diiradda ugu weyn waxaa keenay in aanu dalkani weli si rasmi ah uga noqon mid ka mid a Itoobiya, iyadoo taasi ay jirto fakar ballaadhan oo qani ah oo soomaalinimo ah oo muddo dheer soo taxnaa kana fac weyn even modernizationka ama casriyeynta dowladda Itoobiya oo casriyeynteedu ay bilaabatay 1940-meeyihii, inkastoo dowlad qadiimi iyo weyn tahay, laakiin casriga Itoobiya constitutionkii ugu horreeyay waxaa loo qoray 48 meelahaas. xilliga SYS-ha xoog bay lahayd, dhaqdhaqaaqa soomaalida ee shanta gees ee soomaali la yidhaahdaa xoog aada u weyn buu lahaa. tii baa la og yahay in Itoobiyana weli ayna ka nasan, ummadda soomaaliyeedna ay maskaxdooda ku jirto. marka su-aashu waxay noqonaysaa taariikhdan dheer ee ummadda soomaaliyeed qabto iyo fakarkan Itoobiyaanka ma la isku tallaali karaa, ma la isguursan karaa? waxa dhibaatada keenayana maaha soomaalida oo xun, maaha Itoobiyaanka dad kale ka duwan, keliya waxa weeye laba mabda' oon islahayn ayaa la isku qasbaya. marka aad saaba inta badan marka ay niyadda soomaalida kasban kari weydo baa waxay samaysaa inay ciidan iyo xoog iyo jubjub ku daydo. taariikhda haddaan soo gaabiyo, ciidamada Itoobiya had iyo jeer qaybta ugu xoog weyn waxay deganaan jirtay deegaanka soomaalida. third division waa mechanized bay ahaayeen iyaga ugu xoog weynaa. haddadana waxaan ka baqanaynaa maadaama dagaalkii Eritrea uu dhammaaday, ciidamada ugu xoog weyn haddii halkaa laga soo wareejiyo in deegaankan la keeno. waxaan ku rajo weynahay Mustafa oon aada u aqaano, nin aada runtii fakarkiisu qani yahay, meelo qaarkoodna uu yahay u malayn maayo waxyaabihii Cabdi Maxamed uu ka siisan jiray ama ka qaadan jiray dowladda dhexe. Mustafa inuu ka qaadanayo meelo badan baa jira in Mustafa lagu tuhmi karo. waa u soo noqonaynaa Faisal, aada baa u mahadsan tahay qodobkaas. waa qodobka aan filayo inuu dooda uu soo socda. waxaan jeclaan lahaa Maxamed Rashiid studio ila fadhiya oo isagu dhowr jeer tegay inkastoo uu London ku nool yahay. sawirka caynkaas Faisal uu naga siiyey deegaanka soomaalida gaar ahaan guud ahaan Itoobiya maxaad ka qabtaa? horta anigoo xushmad u haya Fais, saaxiibadii khadkii gula jira iyo shacabka aragtidooda ka dhiibanaya, waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta marka hore waddankan maaha waddan madax bannaanaya, waa dal ka tirsan Itoobiya. geographically Itoobiya hoostaga oo maamulkiisii adisaba laga maamulo. federal system waddankii waa uu yahay, qolo walba iskeedna inay soo maamusho waa sida uu dastuur ka dhigahayo. laakiin adigu haddii aad tashan weydo in lagu taliyo horta waa imaanaysaa. dastuurkii deegaanka soomaalida Itoobiya ay isku maamuli lahayd, ay ku dhaqmi lahayd, markaan eegno hadda muddadii 12 sano u dambeysay
marba markii dambeysay uu ka sii daraayay oo gacantu ka baxay oo khaasatan madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hadduu dambeeyay xukuumadda intuu 8 sano uu joogay 2010-kii ba qabtay ilaa 2018-kii wax haba yaraatay shuruuca oo lagu dhaqmahay ma ayna jirin. Midan ah aragtida oranaysa dadku in meeshani tahay meel lagu gumaysi ku jiro horta dhibaatada ugu weyn ee dadka haysata waxay tahay khaasatan dadka gobolka degan qofka yaraantiisiiba waxaa lagu soo ababinayaa Itoobiya ku gumaysata halka laga soo ababin qofkii lagu ababin lahaa inuu yahay qof muwaadina wadankan wadankiisa yahay isaga iyo wiilka goodar ka yimid iyo ka ka yimid maqale inay wax ku kala duwaneyn oo uusan kan maamuli karin inuu xuquuqdiisa la baro ma ahan qofkii ilmi waxaa lagu ababayaa wax walba inuu wuxuu inoo wada yahay amxaar amxaar baa sidana kan weeye waa lagu gumaystaa marka fikirkaasi gurucan meesha in laga saaro oo waxaa loo baahan yahay jiil cusub la abuuro Itoobiya sida keliya looga go'i karo maaha quri caaradii Itoobiya waxaa uga go'i kartaa waxa weeye maskax degan iyo siyaasad degan baa loo baahan yahay maskaxda degan iyo siyaasadii degreenna midnaba meeshii kama muuqato xukuumaddan hadda imanaysa ee cusub hadday la timaado siyaasad miisaaman iyo maskax degan oo Itoobiya ay kula xisaabtanto isbeddel ayaa oran kara laakiin sida ay hadda wax ku socdeen waxay isbeddel wax ku oran kareen habeen aatimay jirin waxaan sidaad baad u mahadsan tahay isla aragtidaasaan waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbiyo Shukri Shafeec. Cabdi waa mahadsan tahay. Waxa weeye dhibaatooyinka horta sidoodaba waxay leeyihiin asal iyo farac. Sida cudurradu ay u leeyihiin maaragta cudurka laftiisa iyo symptoms iyo calaamado. Marka dhibaatadan soo jireenka ah ee Soomaalida Itoobiya ku hoos jirta haysatay asal bay lahayd. Asalkuna wuxuu ahaa sida Faisal sheegay jujuubka iyo laba wuxuun islahayn isgelinta Itoobiya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa taasi xoojinaya waxay ahayd in dadka Soomaalidu ay arkayeen walaalahoodii Soomaaliyeed oo aan waxba u dhaxaynin oo daris ay leeyihiin oo dhaqan iyo dhaqaalaba ay wadaagaan. Taasi marka waxay keenaysaa in quluubtoodu ay ku xidhnaato walaalahooda Soomaaliyeed. Itoobiyana wixii kaga imanhayay uun ahaa dagaalka iyo xabadda iyo askarigaas. Marka waxyaalahan isbeddelka ahee la sheegahayo hadda la rajaynhayo iyo niyad wanaagan hadda la muujinayay waxay uun wax ka tari karayaan in dhibaatooyinkii dhaca iyo rafaadka iyo xasuuqa iyo kufsiga iyo noocyada lahaa in laga daayo oo waxoogaa nafisa ay helaan unbay un dawo ka noqon kartaa. Laakiin su-aasha ah ma ku qanacsan yihiin dadkani maadaama ayna markii horeba dooran Itoobiyaanimada ma ku qanacsan yihiin inay waddankii ka siimid noqdaan? Hadday ku qancaan xataa ma ku sii jiri karaan waxma la qaybsan karaan? Su-aashaasi waa su-aasha asalka dhibaatada ah waana taata u baahan in la faro taa ilaa dadka la weydiiyo oo si xor ah iyagoo xor ah ay u yidhaahdaan waan la qaybsanaynaa Itoobiya qoomiyadaheeda kale wax waana ka mid ahaanaynaa ama ay u yidhaahdaan maya oo ma wadaagi karayno waxba dhibaa waxyaalo badan oo maaragtayna na kala duwayaa jirta oo waan ka tagaynaa ilaa taa la weydiiyo waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun Soomaalidu waxay odhan jireen milal korka lagama dhayo. Marka waxay noqonaysaa uun in dhibaatooyinkii uun maaragtay ka dhashay diidmada iyo dagaalada uun ay xal u yar noqoto mooyaane weli arintaasi waxay salka ku haynaysaa in dadkan ay niyadoodu aynan halkan la jirin ayna adag tahay inay la siimid ahaadaan. Xataa haddii adduunyadu ay u aqoonsan tahay adduunyada aqoonsigeedaas laftiisu ma aha mid macnaha xal u noqon karayo oo ka jawaabi karayo rabitaanka dadkan. Marka mushkiladu way taagnaanaysaa ilaa salkeeda la gaaro oo dadkan la weydiiyo waxa ay rabaan iyo sida ay rabaan inay u noolaadaan. Itoobiya haddii xataa iyagu ay damcaan oo isfurfuraan waxaa dhici karaysay u badan tahay inaynan isqabin karin Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed iyo Itoobiya. Taasaa jirta waana sababta keenaysa in la isku korba bedelo mar walba. Isbedelada ka dhacahayay min Xayla Salaase, min Gisto, Minelik, Mallas, ninka la yidhaahdo Xayla Mariam, kan midnaba inaynan door kulahayn imaatinkoodii iyo ka tegistoodii inay ku yeelan doonaan inay dhacayso ma malaynayo. Marka dhibaatadaasi way taagnaanaysaa ilaa halkaa la gaaro salkeeda la gaaro arrinkaas. Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Intaynan u gelinin gobolka aayihiisa iyo xalkiisa iyo nidaamkan cusub ee hadda la dhisay iyo madaxdan cusub iyo waxay qaban doonaan, waxaan jeclaan lahaa
isla su'aashii hore ee Soomaalida iyo Itoobiya iyo aayaha iyo mustaqbalka ee bal markaan inaan u gudbiyo ee Maxamed Sheikh Ahmed oo ee Addis Ababa khadka kaga jira Maxamed maamulka iminka cusub ee ada ku dhawdhow ee maxaa idin qorsha walaay kulli maamulka sidaa yimid ee dibadeed badan ba deegaanka dhacay oo cadaalad darro ka jirto barsoorka meesha ka baxay aan wanaag joon jirin dimuqraafiyada ka baxay ee qolka meesha ka baxay qorisaankii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee liita marka waxyaabaha xoogga la saari doono waxa ka mid ah dadku inay cadaalad garso helaan dadku inay fiirsadaan dimuqraafiyada dadku inay u simaadaan inay qoftan ba xabsi loo geliyo reer baaxiray iyo reer baadmo taqaana ee saxaafadda sameysay waxa kala mataqaana in xogga la saari doona in resource deegaanka si aan loo qaybsado ganacsiga shaqsiyaad gacanta u jira dadka la wada gaarsiiyo waxyaabahaas ayaa maayo noqon waxyaabaha kor ishiin guud taqaana madaxweynuhu xogga saari doono in reform la sameeyo oo dadkii deegaanka degmaa ay system ay wada leeyihiin meesha soo baxo min tuuro ilaa heer deegaan in la dhiso tan ka qaybsan kara Itoobiyada cusub in la sameeyo baahintooda Itoobiyadii hore Itoobiya soo tukun ma deegaanka Itoobiyadu xog waa qoomiyad soo tagay waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor imaanta isku mid ahayn tan ugu dambeeyay wadada xukumi jiray koox tiro yar oo hal qoomiyada laakiin maanta inay hawsha ka bilaabataan ayaan filaynaa sida ma taqaan ku rajaynahay in Itoobiya wax la qabsano oo dad ma taqaan nool oo jiraan noqono oo dadkeenu ay aaminaan inay iyagu Itoobiyaan ay bixi karaan ay iyagooda ka tashan karaan iyo Itoobiyaan ay rajayn karaan Itoobiyaan ay rajayn karaan taas waa usqarni ka badan ba ku jirin dagaal ku jirin iyo xabad jilhad suurta isma dhiibis ilaa marka dhammaan halka soo gaadhnay oo markii dadkeenii ay soo baxeen haddana dib aan maqanay marka waxaan rajaynayaa in maamulka cusubi uu noqon doono fure cusub oo ku dhisan ixtiraam iyo qofka in karaamadiisa la ixtiraamo oo sii hore noqonin oo oday islaan dhul dhalinyara ayna xabsi isugu tegin oo dadku ay noqdaan dad karaamo leh oo sharci u shaqeeya sanatar ay u shaqeyso ee nimad uu weyneen xukuumaddan iyo taqaan xogta saarada madaxweynuhu soo sheegay wuxuu madaxweynuhu yiri qof dambe oo qabsan doona fiis wax ugu qortay ma jiro aad iyo aad baad maxaa Sheikh Ahmed u mahadsan tahay maxaa aad baad u mahadsan tahay Maxamed Sheikh Ahmed Addis Ababa khadka kaga jira iyo akhyaarta kale oo barnaamijka dadka jumcaha nagala qayb galisa shukri oo kaga jira Australia iyo Faisal Roble Mareykanka kaga jira iyo Maxamed Rashid oo studiyaha igu heliya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin halkaas aanu ka sii wadi doonaa waxaanu u gali doonaa bal shirarkan socda dadaaladan socda iyo mustaqbalka meesha ay ku biyaashaan doonto xisadan iyo hubalaantan soo gashay gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya markana aanu baaqabal dhageystayaal kale oo iyaguna codkood horay ray ugu soo dhiibtay magacaygu waa Sadiiq Aadan Xidig oo jooga degmada Caabud waaqo ee gobolka Galgaduud hadii aan ra'yi ka dhigto barnaamijka dowladda galabta ee jamcaha runtii waxaan u arkaa dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in wada hadallada ama heshiisinta hadda lagu jiro oo ra'iisul wasaaraha iyo shirarka ka socda iyo isbedelada la sheegayo aysan sidii la rabay oo dadka shacabka ay u rabay aysan u dhici doonin ilaa iyo inta uu maamulku u madax bannaanayo arrimihiisa hoose sida gobolada kale ee Itoobiya iyo inta wax laga qabanayo qoomiyadaha oromada iyo Soomaalida dagaalka u dhaxay xal laga gaarayo ma noqonayaan runtii shir oo 100 qof ama 200 ama 500 qof intee meel isugu tagtay markaas wada gaaraya deegaankii iyo danihii dadka iyo cabashada dadku ay qabeen marka runtii waxaan dhilaa arrinkaas waa lagu degdegay in dib loo fiiriyo oo hoos loo daadajiyo dadka shibilka ama shacabka la gaarsiiyo heshiisinta iyo maartay labada qoomiyadoodba magacaygu waa Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan aad baan soo dhaweynayaa isbedelka ka dhacay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha cusub ee la doortay waxa u taala shaqo adag oo ah inuu dib u heshiisiin u sameeyo dadweynaha ku nool dawladda deegaanka sidoo kale madaxweynaha cusub waxa laga sugayaa inuu ra'iisul wasaaraha kala hadlo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhaxeeya Soomaalida iyo Oromada joojinta dagaalkaasi waxay keenaysaa in deegaanku xasilo oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba kor u kaco aad buuna madaxweynaha cusub ugu mahadsan yahay inuu bedelo calankii ee hore u lahayd dawladda deegaanka Soomaalida isla markaana calankan dambe uu ka muuqdo astaanta ummada Soomaaliyeed waa mahadsantiin BBC waa tahay qaar ka mid ah dhageystayaasha laanta af Soomaaliga BBC London oo ra'yigooda ka soo dhiibanayay waa tahay
xisad ayaa ka oogan tan iyo intii uu isasilay madaxweynihii dowladda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud. Xisadaasi waxaa sii barataaray colaadii iyo isqaqabsigii iyo dhulku dagaalankii ee Soomaalida iyo oromada oo runtii meel xun gaaray oo xataa dowladda Itoobiya tirooyinka ay soo saaraysa ay sheegayso boqolaal kun oo qof inay ku barakaceen. Dad badan baryahan in laga daba tegay oo gobolka oromada oo kale iyo dhulka oromada iyo dad badan loo qabqabtay oo lagu eedeynayo inay xiisada dhinacooda ay ka hurinayeen. Waa tahay haatan shir weyn baa ka socda madaxdii deegaanka Soomaalida, odayaashii, salaadiintii, siyaasiyiintii, intii waxtabanaysay oo dhan isaga joogaan dowladdii bay la kulmeen, maanta ra-iisul wasaarihii bay la kulmeen, waxyaabo badan iyo ballanqaadyaha la sameeyey. Laakiin marka aanu fiirino xiisada taagan, hubaal la-aanta, baqdinta dadka gashay, qaxakan iyo arrimahan, waxaas oo dhan marka laysku daro, maamulkan cusub xaggee bay tahay in uu wax ka bilaabi karo si arrinta loo dejiyo? Waxaan siinayaa Maxamed Rashiid oo istuudiyaha ila fadhiya. Bismillaah. Maamulkan cusub hadda madaxweyne Mustafa Cumar uu hogaaminayo iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide, horta waxaa la haboon inay iskaashi iyo wadatashi la yeeshaan shacabka. Maaha oo keliya adisaba inta lagu soo shiray in laisla yimaado jijiyo oo la yidhaahdo intaas wasiir baa la magacaabay. Waa in dadkii horta wadatashi lala sameeyo shacabka. Dowladdan la dhisi doonana waa in laga ilaaliyo dadkii xukuumaddii hore kasoo shaqeeyey ee ummadda shacabka dhibaato badan iyo xanaf badan gaarsiiyey, inayna kasoo dhex muuqan mar dambe dhallinyarada waddankii ku dhalatay, waddankii wax ku baratay, isla markaana dareemaysa baahida ay u qabaan in ay helaan dowlad saldhigatay oo qumaati u hanaqaada, iyaguna ay hormuud u noqdaan in dhallinyaradaasi fursada la siiyo, ummadda Soomaaliyeed ee meesha deganna in laga wada qaybgeliyo hanaankii dowladnimo si siman wax loo qaybsado cadaalada, oo aan jeclaysi iyo garabaysi aan meeshu ka dhicin. Ama qaadkaasi isbeddel badan buu keeni karaa. Laakiin markii jigjiga lagu soo laabto, haddii wax walba inta la duuduubo xaggaa la iska dhigo, haddii halkan baa lagu noqonayaa oo xeerkii osaadkii inaan lagu dhaqmin xeerkii gobolka iska bedaa heer federaale, kii dowlad deegaankii inaan lagu dhaqmaynin, unbay haddana isugu biyo shubanaysaa. Oo markaasi wuxuu doono uma qofkii xukunka hayaa uu iska sameynayo. Dowladdii in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Maxkamada, wax maxkamada oo maanta dadartu gobolka meel kastood ka marto, jigjiga ka bilowo gobolada dhexmar, qaali shaqadiisa u madax banaan malah. Ciidamada booliska waa inay dowladdu ka madax banaan yihiin, ciidamada new booliska waa inay dowladdu ka madax banaan yihiin, maxkamadihii waa inay dowladdu ka madax banaan yihiin, hay-ad walba shaqadii loo ikmay ee uu sharcigu u ogol yahay waa inay si madax banaan u qabataa. Ayaa hadii ninkii ciidanka ah loo adeegsado, siyaasiga u adeegsado, isagana dantiisu ku fushado, halkii un baadana laisugu biyo shubanaya. Marka waa in laga fogaada dhibaatadii dhacday, laguna cashir qaato, dibna aan loo noqon. Xukuumaddan cusubna madaxweyne Mustafa uu hogaaminayana uu mas-uuliyiinta kala shaqaynaysa heykelka dowladda ee kala duwan, qof walba uu shaqadiisa u madax banaanaado sida tahay uu dastuurka ogolyahay inuu fushado. Aad baa maasan tahay Maxamed Rashiid. Faisal Raable, xalka iyo dadaalka madaxda cusub hadda ay wadaan iyo xiisadda gobolka guud ahaan ka taagan, hadday noqon lahayd Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaalida iyo oromada? Ha, horta madaxweynaha cusub Mustafa wuxuu leeyahay laba sano waxaan buuxin markaa in mashaakilkii deegaankan boqolka sane saaraa in la dul saaraa horta feerma. Waa in laga fakaraa labadaa sane u hadhay lixda bilooda soo socota waa intuu degayay iyo meelo uu samaysanayo, waqtigiisu markaa waa kooban yahay. Waqtigaa kooban muxuu qaban karaa si feer ah oo isagana culays gaara aan ku ahayn hamiga dadkana aan lagu kicinayn si hadhow markaa uu khasaaro? I think Mustafa wuxuu samayn karaa dhowr qodob. Kow, aniga waxay ila tahay in uu soo dhaweeyo oo ana lafta uu tuso in ay yihiin hadday safgarin waayaan wax la yidhaahdo political adversaries, laba qof oo siyaasiyiin ama laba xisbi wax isku kala duwan, wax u kala duwan yihiin laakiin dalku ka dhexeeya wana shaqayn kara, meelo badanna ay isaga mid yihiin. Marka adversaries, political adversaries, inuu lafta la sameeyo, inuu la shiro markuu dego, inuu soo dhaweeyo, taasi waa kow. Talabaad waxa weeye sida dadka oo dhan kaga dhawaajiyeen Mustafana, dadka qaarkood
mudac uga dhigi doonaan waxa weeye arrinta oromooda iyo Soomaalida. Markuu civilka ahaa Mustafa civil buu ahaa, marka wixii uu civilian uu ku sheegi jiray wax looga soo qaadi maayo, laakiin arrin wada tashi ah sida uu address gareynayo border questioniska Soomaalida iyo oromooda oo dhul badan Soomaalida ka maqan yihiin, la tuhmayna in damacsi oo damac uu ku jiro oromooda siduu arrimaha u furfuri lahaana waxay noqonaysaa priorities waxa u yaala. Tan saddexaad oo ah oo dadku inta badan kaga dhawaajiyeen waxa weeye short term and long term, waqtiga gaaban, waqtiga dhow iyo waqtiga fog siduu dowlad nidaam la u dhisi lahaa. Waqtiga fog waxyaabo badan baa jira oo aan hadda kusoo hadal qaadin. For instance, degmooyinka sida loo qaybsado, ma shacbi baa lagu qaybsadaa, ma magac reer baa lagu qaybsadaa, ma ceel baa macnihii waxaa jira xaq darro weyn oo laakiin aynaan ku riixayn Mustafa hadda inuu kuwa ku boodo. Hadda wuxuu dhisi karaa dowlad kooban oo messagekiisa qaada oo wasiiro taya leh, waxgarasho leh, advisories fiican uu samaysto, uu marka ajende ummaddan Soomaaliyeed u cuntami kara uu u yeeriyo. Anigu walba waxaan odhan lahaa uun inuu iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo big brother hand, gacanta weyn ee walaalka ka weyn uga imanaysa waa adsaaba, inuu xadeeyo sida qaarkeen aan kaga dhawaajinay gacanta uga imanaysa adsaaba, inuu ma ogtahay xoogagan dibadda lagu sheegayo ee hadda Soomaalidu aad afka ugu hayso, in Mustafa si fiican uga hadlo uu yiraahdo I'm my own man, sida la sheegi jiray qofka siduu dooniya ku yimaado xilka, laakiin mar hadduu kursiga qabsado isaga ayay saaran tahay siduu isku qeexayo. Marka inuu isqeexo si fiican uu hadlay, runtii aniga Mustafa waa aqaanaa, inkastoo xil ku kala duwanahay, aad iyo aad wax loo soo dhaweeyo ayuu ilaa imika sheegay. Marka aad baad Faisal Roble u mahadsan tahay. Shukri, hadday fikraddaada waad sii qadimatay, laakiin aayaha iyo amniga iyo xasilinta gobolka iyo mustaqbalkiisu waxa uu noqonaya iyo qorshaha looga baahan yahay madaxweynahan cusub iyo kooxdiisa. Waa mahadsan tahay Cabdinuur. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan fursadan uga faa'iideysanayaan sheego in Mustafa uu yahay shaqsi nadiifa oon dhibaato laga tirsanaynin hadda ka hor, oo isaga laftiisu victim ahaa. Taasi marka waxay sahli karaysaa inuu talooyinkana dhegeysto, cadaaladana ku dadaalo. Marka aniga waxaan ku talinayaa, kow, waxaa loo baahan yahay in la darso dhibaatooyinkii faraha badnaa ee meesha ka dhacay, oo aan isacadfinayo hal shir aan lagaga tegin in aada loo darso iyadoon laga argoosanayn argoosi aan macnaha looga jeedin, aadna loo baaro boqolaalkii sano wixii Itoobiya kasoo dhacahayay iyo sababahay u dhacayeenna la fiiriyo. Taas waa mid. Ta kale waxa weeyaan Mustafa wuxuu madax u noqonayaa oo hadda uu mas-uuliyadda u qaaday, inkastoo 48 saacadood ay kasoo wareegtay xilligii la magacaabay. Waxa weeyaan shacab dhibaato badan ay gaadhay oo ay ku jiraan, marka laga hadlayo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, shacabku waxbuu diidanaa, shacabku gobolnimo doon buu ahaa. Marka gobolnimo doonka laga hadlayo maaha ONLF keliya, ONLF waa hogaan oo un hogaaminaysa arrimaha gobolnimada, laakiin shacabku gobolnimo doon buu ahaa. Dad badan baa loo dhibaateeyey, gabdhaa loo kufsaday, caruur baa u agoontoobay, haween badan baa asay u saaray, waa lagu gablamay. Marka sidaa mar haddii ay tahay, waxa weeyaan ururkii hogaaminayay iyo shacabka loo macnaha dowladdu ay u dhalatayba ee gobolnimo doonka ah, arrinta gobolnimo doonka ah in la baaro weeye. Anigu intaan ku ogahay ONLF-na way soo dhaweysay, inkastoo aan bayaan kasoo saarin, laakiin dadka mas-uuliyiintan la sheekaystay way soo dhaweynayaan Mustafa inay la shaqaynayaanna way sheegayaan ilaa ay wax isbedelaan. Aan kaa dhexgala, haddaad mar la sheekaysatay, xaggee bay marka iyagu dhaqdhaqaaqyadan kaga jiraan addi sababa ka socda iyo gobolka lagu xasilinaya, iyo maadaama iyagu ay doonayeenba mabda'oodii weliba uu ahaa in gobolkaaniba uusan ka tirsanayn iyaga marka laga hadlayo Itoobiya? Waa mabda ONLF waa sidiisii sharciyan kama tirsana, taariikhiyanna kama tirsana, xoog bana lagu qabsaday waa taas. Laakiin taariikhda Mustafa iyo dareenka wanaagsan ay ka qabaani waxay keenaysaa in ay markii in la sirkalka ama gudaha maamulka aad fiiriso ONLF inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan wixii wanaaga ay kala shaqeeyaan, wixii kale ee mustaqbalka iyo aayaha ku saabsana dowladda Itoobiya in ay kala xaalaan. Dhanka kalena dee wafdi baa addis ababa jooga, afhayeenkii jamhaadda uu hogaaminayo, waxayna ahayd
mushkiladii meesha ka dhacday inay qayb ka noqdaan xasilinteeda oo dhibaatadii ku salaysnayd gobolnimo doonka iyo iska caabinta ayna noqonin mid gudaha kusoo noqoto oo ciidamada faraha badan ee liyuu booliiska ahee meesha jooga iyo shacabkan islaayay iyo qulqulatooyinkii meeshii ka dhacay inaynan u gudbin dhibaatadaasi mid gudaha kusoo noqota iyo shacabka dhexdooda. Marka qayb bay ka ciyaarayeen, door bay arrintaa ka ciyaarayeen, anigu intaan xugogaalka ka ahay. Marka iyada oo dareenka wanaagsan ee ONLF ay ka qabto iyo diyaarnimadaas laga faa'iideysanayo, taasna waa loo baahan yahay inuu door ka ciyaaro. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan in faragelintana uu iska ilaaliyo waxyaabaha ummaddu ay tirsanaysay sida khayraadka, xuduudaha, isku dhaca oramada, waxyaalahaasoo dhanna uu darso. Saasuu xalku ku jiraa. Ugu dambeynna dadkan waxay rabaan iyaga ka tirintooda in la weydiiyo weeye iyo su-aasha. Shukri aad baad u mahadsan tahay. Addisabaan ku noqonaya iyo maxaa Sheikh Axmed, waxaasoo arrimo ah iyo waxaasoo qodobo ah iyo qorshihiina iyo waxaasoona se isu waafaqayaan bay kula tahay si xalku u noqdo gobolku sidii si caadigiisiina kusoo noqdo ama ka fiican. Madaxweyne horta madaxweyne waqti yar buu haystaa oo inay laba sano taanu maayanayo, inkastoo waqtigu uu aada isu gurayo, haddana dhibaatooyinka meesha jira ee soo ragaaliyay deegaankan wax ku dhamaanaya maaha, sanad iyo sanad ku dhamaanaya maaha. Waxaan rajaynaynaa inuu waxyaabaha ugu muhiimsan uu madaxweynu xoogga saari doono dhibaatooyinkii dadka loo geystay, dhibaatada loo geystay dad baa mataqaana xabsiga galgalay, dad baa rafaa badan maray, kuwii rafaadiyay kuwa rafaadiyan lasoo kaa duniya mataqaan, dadku waa meel iskuda yimaadaan, isaguna mataqaana isha warmuud u noqdo ayaa mataqaa ayaa muhiimada horta ugu weyna. Dhibaatada kale jirta waxa weeyaan dhibaatada saddexeeda xuduudaha la xidha oo ah dhibaato saddex sano u dambeysay cirka ku shalaatay, inkastoo dadka xuduudaha deganaa muddo boqolaal sano ay soo wada noolaayeen, haddana siyaasaddii waa saamaysay saddex sano ugu dambeysay oo arrimo fadaal ka jiray naftooda oo la kulahaada jiray arrimaha la kulahaada jiray dadkaas. Hadda waxaa jira dhibaatooyin dadka guryooda ka barakacay, magaalooyin baa laga guuray, dad baa la dilay, dad baa la gowracay, waxaas oo dhan oo dhibaato u jirta waa arrimaha critical ugu weyn hadda ee xukuumadda oo yaalla ay tahay in wax ka qabato. Laakiin midda arrinta ugu horreysa aad mudnaanta siinaysaana isleedihiin kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo xasirintii waa lagu soo celin karaana maxay tahay? Hadda deegaanka odayaal buu leeyahay, aqoonyahan buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, waxaasoo dad marka mataqaana lasku wada keeno suitobia mataqaana in lasaamxan lasarfiyo, waxaan rajeynaya wax badan isbedeli doonaa. Ciidanka deegaanka liyu boolisku wacyan deegaanka uu leeyahay khaladaad badan, haddana ciidanku in habeen lagu sameeyo oo nabadgeeda ka shaqeeyaan, in dadkii systemka hor laftooda la shaqeynayay mooda xumo kulligood dad badan fican baa ku jira, kuwaa laftooda in mataqaana lasoo dhaweeyo oo mataqaana systemka mataqaana ay garb istaagaan wax la qabtaan ayaan rajeyna. Maantana arrinta lafteeda waa laga dhawaajiyey wasaaradda lafteeda u sheegay maanta dad badan oo kasin ku jiray inay dhibaatoyinka mataqaana inay haddana ay wax badan ka hadleen, laakiin hadalkooda la maqli waayey. Marka waxa weeyaan xukuumadda iyo hadda jirtay hadda mataqaana talada la wareegtay, waxaan rajeynayaa aqoonta mataqaana ayaa aqoonta uu leeyahay madaxweynaha cusub iyo dadka tiimka la shaqeyn doona in wax badan isbedeli doona, isla markaana xoogga u saari doono haddii cadaaladda iyo sinnaanta iyo wax la qaybsigu hagaago. Dadka soomaalida dad mataqaana xun maaha oo aad isugu dhacay maaha, dadka deegaanka deganna waa dad mataqaana fiican oo muddo intaas la soo mataqaana soo dulqaadanayay dhibaatada soomaali tobanka sano u dambeysay. Dadka soo dulqaatay ee bislaaday ee hadda u baahan keliya inay xaqoodii xuquuqda helaan lamaha ayaa mataqaana ay dhibaato ka imanayso, iyaguna ay noqon karaan mataqaana kuwa horaya. Maxamed Sheikh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa waqtigoo aad ciriirigu ah Faisal aan siin lahaa. Faisal, arrimahaas oo dhan marka laysku soo fiiriyay soddon daqiiqo igu soo koobo, maxaynu fili karnaa gobolka? waxaynu fili karaa runtii in uu Mustafa meelaha abaaro mashaakiladu kaga jiraan saddex mashaakil oo u waaweyn in uu abaaro. Kow, sida la sheegay, arrinta xuduudaha iyo dibudejinta dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay meelihii dagaaladu ka dhaceen oo hadda arliga oo dhan daadsan, taasi waa kow, oo taa lagu larayo dadkii kale jirjiga ka qaxay inuu soo dibudejin ku aadan dagaalada waa kow. Laba, in uu commission sameeyo darsaya dhibaatadan Soomaalida iyo Oromooda, anigu waa ka duwanahay saddexdan sanaha karaar qaadato, laakiin 1994 markii haysta calanka la sameynayay jigjigey yaa kulabay kamid ahayd gabay uu sameeyey maxamuud Tukaale, allah u naxariiste. Dhibaatada Oromooda iyo Soomaalidawaqtiga aan nagu saamixi waayey, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Faisal Roble, Shukri Shafeec,
محمد رشيد حركة يوبي يو محمد شيخ أحمد و أدي السبابة يو لندن يو مريكان يو سيدني أستراليا كغشري برنامج كي ضد جمعة هنا انتا سانو كسو قبقبينينا يدنكونا وما سنتين كغيب قلكي نبت قليو